دولت دهر شبالة مدحوين كحيجينكا قدوميها برلمان كايو قدومي كحيجينكا كوبات مدحوين هي خرير دولت دهر شبالة دمان حبنها قلياشا هير دولت دهر شبالة يهير فدرال دمان قيبها كل الدوين فنانين تا عاو هالك أنكو سوغن دمان قرب جوك تا كسو قيب قشي شنطة أكتوبر سنة قونا دا شنات دمان حبناها كل ايكا كل سعودة دولت قبل ايدي دا دالكا ايه قبل كبنادر ايه دماشات كحسكان مناسبة دا نوجوغا waxaan ku faraxsanahay mudane madaxweyne 5 Oktoobar inay ku soo beegantay maamulkii aad hoggaanka u haysay ee Hirshabeelle doorashadiisa iyo diyaar garow waqti dheer soo qaatay oo dalka guud ahaan u galaayo marxalad kale ee doorashadii guud ee dalka ah waa la garan karaa howlaha baaxadda leh ee si gaar ah dowladda Hirshabeelle ay qayb uga qaadatay waxaan hubnaa marka maanta meesha la joogo isku beegankaas oo shalay u dambeysay in dowladda Hirshabeelle ay soo dhameystirtay xubnihii aqalka sare u mateli lahaa dowladda Hirshabeelle ee ka mid noqon lahaa 8 xubnood ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aqalkiisa sare. Waxaan filayaa in dadka halkan isugu yimid ay si gaar ah dowlad goboleedka guryahooda uga soo wadin, diyaarado u soo saarin, in ay ku taamaan in ay intaan soo dhahaan heesihii caawa halkan laga qaadayay fannaaniinta qaybaha kala duwan waxaa curiyay abwaana Soomaaliyeed oo aan hadda caawa joogin munaasabadan. Kuwa dalka ku sugan guud ahaan ee heesaha sareeyadooda u soo alifay iyo walaalkay Maxamed Macalin oo dalka Ingiriiska ku sugan oo heesihii caawa halkan laga qaaday ereyadooda lahaa iskama imaanine waxaa soo jiitay madasha qaran ee uu nagu matalo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen haddaan nahay heer dowlad Hirshabeelle iyo heer federaal xubnaha u matala waayo guushaas oo magaca dowladda Hirshabeelle ku keenay waa wixii habraacyadii la ballan qaaday oo guday iyo dabada lagu amaanay caalamka intiisa kale laga ammaanay waxaad maqashaan doorasho daahfuran waxaad maqashaan xor iyo xalaal ah waxaad maqashaan kuraas la xiray waxaad maqlayseen manxiisyo iyo waxaad maqnayseen ama aad arkayseen sanaadiiq la dhigay oo aan hal cod lagu ridin iyagoo la soo xiray kuraastii haddana dibadda looga wada baxay hadday doorasho xor iyo xalaal la dhacday waxay ka dhacday Hirshabeelle sacabada cirka laguma qarin karo madaxweyne ku xigeenkeenna nooma fadhin madasha guddoonkeenna nooma fadhin xubnaha heer federaal nooma fadhinin musharaxiinta sanatarada sida Professor Dufle iyo dadkii soo noqday iyo dadka hadda soo baxay nooma fadhinin ammaantaasaan wada leenahay ammaantaad noo soo qaadaan leenahay ammaantaasaa annagana u jidmaysneen ilaahay hortiis oona kugu soo raacnay cid walboo wax ka tirina ammaantaasay u jeeddaa qofkii libinta xaasida xaashee ma fiicna waxaa la sheegay 8 senator maxay qabanayaan ma guddoonka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka laga rabaa sawtay baarlamaanka ballanqaadyo u jeediyeen ballanqaadyadaas la iskula xisaabtamaya 30 sano oo dalkan burbur ku dhacay 22 sano laga soo bilaabay
arka labadii kun waa og yahay madaxweynihii hore doctor cali cabdullaahi cusubleh oday baa wax qori jiray reerka uu qori jiray 4.5 ka qabiil buu ahaa meel bannaanoo dalka dibaddiisa la joogi jiray wuxuu soo qori jiray arta marka laga soo tago anigu mar baan ahaa amiirad oo aan saxiixa ahaa kuraasta reerkaygu leeyahay anaa mar saxiixa ka ahaa oo mar labaad saxiixa ka ahaa imbigaati anaa saxiixay labada kursi oo reerkaygu leeyahay shantii boqol iyo kontankii jabuutidii labaad marna anaa saxiixay laakiin maanta meelaha ma joogto maanta waxay joogtaa deegaan doorasho iyo dadka ka soo jeeda oo ku tartamaya hadda waa qoran tahay waxaan ku faraxsanahay horumarka dowladda muddada yare ay dhisan tahay inay leedahay telefishin gaar u ah oo qof walba wixii uu ballan qaaday laga rabo haddaayta waxaan maqlahay dib u heshiisiinaya hirshabe la rabta walaa waxaan u malaynayaa qof mindhaah baarlamaankii tobnaad waaye hadda baarlamaankii kooba oo lixaad iyo toddobaad iyo dad ku jiray waan u malaynaa oo aan hirshabeelle warkahaynin hirshabeelle koraa lagu qaybsaday waxa loo kala qaatayna waxa u ahay barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen ma qof baa qofkiisa loo doonayaa adeer kuraastaa soo doonanina haddaadan deegaanka iyo dalka wax ka qaban karin kan qaatayna waa inuu kaga shaqeeyo waxa uu dadkiisa u haayo diyaarad kacaysa iyo diyaarad waa duulaysa ilaa waxaan hawaday galeen caalamkaa qiray soomaaliya qirtay maantaasaan u dabaaldegaynaa dibna u noqon mayno cidi ku fakarays hadday cabsidaa kugu jirtana ha qaadin mas-uuliyad dowladeed ha qaadin mas-uuliyad deegaan ha qaadin xilka waayo xilka dhaar baa loo maraa xilka layskama qaado uqsima billah waxaad ugu dhaaranaysaa haddaadan qaadaynin adar ha soo doonanin dowladda hirshabeellaa ku qoran dastuurka dalka uu yaal ma la akhriyaa soomaali qurba joogay u badan tahay dowladaha xubnaha ka ah baa la yidhi dowlad goboleedyada xubnaha ka ah kuma qorna ciddii shaki ugu jirtay maanta waa qorantahay sidii puntland ma ah waaba nahay maxaa sidii puntland keenay soo kan qoran dowladda hirshabeelle fiiri waxaa la yidhi damaashaadka caawaa daciif oo mabaanaan seexane see daciif ku yahay annaga maabaan daaline see daciif u nahay safar aan usoo galne see daciif ku nahay madaxweyne waa og yahay madaxweyne ku-xigeenka waa og yahay guddoonka waa og yahay aniga maalintii kursiga ugu horreeyay 8 senator la dooranayay galabtii subaxeedii aan ka baxay maanta markaan soo noqday wiil hirshabeelle waa ka bedelan tahay dhowr iyo labaad tobankii maalmood oo aqalka sarreen isaan ka maqnaa iska dhaaf wax kale magaalade aan ka arkay albaabkan marka soo galay ilaa hoolkan waa bedelan yahay haddaysan kuu muuqayse wax lagugu sheega shan sano waxqabadkeeda inta laga akhriyay war haddaa ka maqneed imaaw laakiin ha soo jeclaanin teemkii waktiga waad ku shaqaynaysaa waxa lagu igmaday waxa aad rabto dadka adiga laga rabaa inaad ka soo saarato mar kale adwaaniintaas intii joogta inta maqan magaalada ka maqan inta dalka ka maqanba waa mahadsan yihiin waxaan jeclahay inaan si gaara u xuso munaasabadan walaashay luul araweelo kulmiye farxiye aadan hirshabeelle waa ogtihiin in haweenka iyo doorkii aad ku lahaydeenna waan ognahay caawaad haysataan hogaankii hirshabeelle madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha kootadii ka dhameeyey waxaan ku faraxsanahay markaa ha ku fekerin 30 sano maamulka somalilan oo
جري سجاشنكي إيو بنتي لانا سيدي أفر لو أتنسى نجبتا إن أنا أفر تنسى قلنا سيدي قلنا قلنا كفكر وحد كفكرتا شقاء أفر لو أتنكي السنو لغار إن لغار هو أديك وأن مدحوين علي لغربين ومدحوين كحيقين يوسف لغربين وقدومي لقمان لغربين وكل جينا لكرهو مركو حان إذي شيئا قفك إذي يرا حسنها سوكو شيئا وحا سقا لغربا سو قبيل ما هو وحا لقم متلاي ديغانك ما أنت قبيل إيد ديغان دور شوال كل سيئا إن شاء الله قبيل ما هين قبيل واحا لكن ديغان دور شمول أضي بان قرأي هذا سب سب كلام سيفل سوسايتي ديغان كاسو نشي dalkeena na qoonin ma noomalaysan deegaankeena na qoonin ma noomalaysan aasimo dhir shabeelle aniga kulli inta joogta golaya shahar federaal iyo heer dowlad goolale waa ku dhashay waa ku ilmo dhalay ayaga si dal rabaad marka gabar iyo wiil xilka kaliya u soo xaytay ganine waxa la iska rabo oo ay ugu horeeyaan sanad taradi balan qaadka sameeyay federaalkana hadhow la rabo dowlad goboleedka inay kula xisaabtamaan hirshabeelle wasiirka dhalinyarada iyo sportiga aha xukuumadii tan ka horeysay dowladan dowlad goboleedyada qaar $500,000 ayaa waxaa loo siiyay garoomada ciyaaraha oo saddex dowlad gobol oo la isku daray ka kooban aanu maleena wax soo gaaray hirshabeelle inay siin jir laakiin wasaaradda ma soo horeyn allahuma balaqtu taasi waa ogtiin meelii ay mari jirto ka leexatay waxaas alla idin karaba inaa soo leexisaan maanta galabta garoonkii ciyaarihii madaxweynaha tagay waan wada fiirsanaynay kaasaa dhismana garabo